dadka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkan qaybta labaad waxaan idinku dul mari doonaa qaar ka mid ah xogaha diblomaasiyadda ee ugu muhiimsan dunida. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi hadal dhif ah oo kaga yaabiyey Washington xilligii dunida uu iska lahaa reer galbeedku uu dhammaaday, waxaana joognaa xilligii Turkigu uu lahaan lahaa hogaamintaasi. Ma dagaal weyn ayay qarka u saaran yihiin labada dal ee Morocco iyo Algeria, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana warbixinadeennan aan ku hormari doonaa xiisadda ka taagan labada dal ee carabeed ee ku yaalla waqooyiga Afrika, tan iyo markii xidhiirka diblomaasiyadeed ay isu jareen 24 Agoosto. Algeria iyo Morocco oo daris ah waxaa kordhaysa xiisadda ka dhex taagan labada dal. Wuxuu ku dhawaaqay wasiirka tamarta ee Algeria in qandaraaska dhuumaha gaaska ee Maqrib ilaa iyo Yurub, kaas oo gaaska dabiiciga ah u qaybiya Spain, aan la cusboonaysiin doonin lana joojiyey dhammaan gaaska Morocco. Marka xigta, golaha ammaanka ee sare ee Algeria ayaa ku dhawaaqay in hawadooda ay ka xidheen dhammaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa militariga ee Morocco, iyo weliba kuwa wata nambarada ka diiwaangashan dalka Morocco. 28 Sebtembar, madaxa shaqaalaha ee Algeria General Saciid ayaa ku eedeeyey boqortooyada Morocco in ay maleegtay shirqool ka dhanaa dalkiisa si loo wiiqo midnimada dadka reer Algeria. Marka la arko dhacdooyinkii dhowaa, waa waxaan macquul ahayn in la aamino in boqorka Morocco uu ku qanci doono in si fudud u adeegsado awooddiisa jilicsan, is-afgaraad iyo iskaashi gobolka. Iska ilow khudbaddii December 2019, markii boqorka Morocco uu codsi u diray madaxweynaha la doortay ee Algeria, Cabdulmajiid Tabune, isagoo ku booriyey in uu buug cusub u furo xidhiirka labada dal ee dariska ah oo ku salaysan is-aaminaad labada dhinac iyo wadahadal wax ku oola. Iyo bishii Agoosto 2020, markii boqorka Morocco Maxamed uu ku booriyey sharaftiisa madaxweynaha Algeria in uu uga shaqaysiiyo isku mid horumarka iyo cilaaqaadka labada dal ee walaalaha. Siyaasadaha Morocco ee gobolka in la gaaro guul diblomaasiyadeed ayaa laga yaabaa inay tahay mid qashin lagu tuuray. Marka lasoo koobo, boqorka xukuma dalka Morocco oo ah taliyaha ugu sarreeya iyo madaxa shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u muuqda mid u janjeera inuu adeegsado awood military si uu u difaaco sheegashada boqortooyada. Ujeeddada militariga Morocco oo hore isku dayay Afganbi intii xukunka u hayay boqorka dalka Morocco Xasankii labaad, iyadoo boqorka hadda uu qasriga madaxtooyada uu ku wareejiyey maamulka gacanta militariga ee xoogga dalka, dalka Morocco ayaa samaysay isbeddelo weyn oo xagga saraakiisha militariga. Ujeeddada koowaad ee saraakiishani cusub laysugu beddelay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kormeer howlaha horumarinta iyo casriyeynta warshadaha militariga ee Morocco oo leh miisaaniyad weyn qiyaastii 4.5% GDP-da ee dalka Morocco 2020. Warbixinta uu sii daayay 2018 maxadka cilmi baarista iyo nabadda ee Stockholm ayaa muujiyey in wadamada kale ee ku lug leh colaadaha gobolka ay qarash ka yar kan Morocco ay ku bixiyeen. Marka loo eego Israa'iil oo ku bixisay 4.3% GDP-da, Mareykanka oo gobolka ku bixiyey 3.2%, iyo Turkiga oo ku bixiyey 2.5%, Morocco wuxuu hadda u muuqdaa inuu adeegsanayo awood adag, cadaadis military iyo dhaqaale, isagoo isku dayaya ciyaar istaraatiijiyadeed oo rabaad ay doonayso inay ku leexiso rabitaanka Algeria. Waa tallaabo ay diblomaasiyiinta Algeria si fiican u yaqaanaan, iyagoo muddo dheer isu adeegsanayay xakamaynta dhaqdhaqaaqyada ee gobolka saxaraha, howlgalka militariga ee tirada badan ee abaabuleen ciidamada Algeria. Soodinta Morocco wuxuu muujinayaa awoodda militari ee la qabtay January 2020 iyadoo ay taageeraysay Raashiya, sida ku xusan warbixinta sanadlaha ee maxadka Stockholm 2020. Morocco hadda waa dalka saddexaad
ee hubka ugu badan soo galiya Afrika waxayna ka dambaysaa Masar iyo Algeria. Xukunka Marooko ayaa u muuqda inay ka go'an tahay inuu ka jawaabo falalka cadaawadda diblomaasiyadeed ee Algeria isagoo adeegsanaya talaabo military, iyadoo boqorka Marooko magacaabistiisa dhowaan la magacaabay janaalada sare ee kormeera howlaha guud ee militariga loo arko dib u casreyn ciidamada militariga. Magacaabidda dalka Marooko ee saraakiil sarsare oo si adag ugu adag awoodda militari ee gobolka saxaraha waxay fariin u tahay aan la qarin karin Algeria. Rabaad waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto awoodda militari haddii janaalada dalka Algeria ay sii wadaan dhankooda cadaadiska ka dhanka ah dalka Marooko. Warbixinada sidoo kale waxay soo jeedinayaan in taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidamada qalabka sida ee Marooko uu yahay nin aad ay u jeceshahay dalka Maraykanka. Marxaladaha diblomaasiyadeed ee ka taagan labada dal, wasiirka arrimaha dibadda ee Algeria iyo dhigaysa Marooko, ayaa isweydaarsaday erayo kulul oo ku saabsan galbeedka saxaraha shirka guud ee qaramada midoobe isniintii lasoo dhaafay. Algeria waxay si cad u taageertaa dhaqdhaqaaqa gunigoosadka ah ee Belisario Fronti, kaas oo difaacaya xaqa dadka saxaraawiga ay u leeyihiin ayahooda inay ka tashadaan. Dhanka kale, Marooko waxay sheeganaysaa madax banaanida galbeedka saxaraha waxayna u aragtaa soo jeedinta madax banaanida ee la fidiyey Algeria inay tahay xalka khilaafka. Intaa waxaa dheer, boqorka Marooko wuxuu ku xisaabtamayaa taageero ku filan oo uu ka helayo laba qowdood oo gobolka ah iyo kuwa caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, si ay isugu dayaan in janaalada dalka Algeria ay uga badiyaan. Taasi waa sababta Marooko ay u soo celisay xiriirka ay la lahayd Israa'iil. Algeria iyo dhankeeda waxay tallaabadani ku tilmaantay cadaawad ka dhana dalkeeda oo ay muujinayso dalka Marooko. Warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyadda, talaadadii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu si kulul u dhaleeceeyey qaramada midoobay iyo nidaamka ay ku dhisan tahay, isagoo ku noonoonsaday in xilligii kibirka iyo katalinta dalka reer galbeedka ee dunida siyaasadda caalamiga ah ay dhammaatay. Erdogan ayaa yidhi xilli uu siinayey wargeyska Kretar magazine ee Turkiga, adduunku wuxuu gaadhay dhammaadka fikirka ka sarraynta reer galbeedka ee dunida iyo maaraynta dhibaatooyinka dunida oo dhan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hoggaamintii reer galbeedka ee socotay boqolaal sannadood ay dhammaatay, waxaana soo baxaya amaro cusub oo caalami ah. Erdogan ayaa tilmaamay kadib dagaalkii qaboobaad ee dunida waxa markhaati uu ka noqday siyaasad cusub oo caalami ah oo ku qotonta Maraykanka, laakiin waxaa caddaatay inaysan suurtagal ahayn in siyaasaddani keligeed ay xakamayso nidaamka caalamiga ah ee dunida. Wuxuu carabka ku adkeeyey madaxweynaha dalka Turkiga in kor u kaca dalal ay ka mid yihiin Turkiga oo ciyaartoy ah masraxa dunida ma aha Turkiga oo keliya, laakiin dalal badan oo awoodda dhexe leh ayaa bilowday in ay kor u kacaan oo ismuujiyaan. Kuma sii noolaano adduun wax quwadaha waaweyni ay leeyihiin waa la hirgeliyey. Erdogan ayaa sheegay in cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka dunidu ay markhaati ka tahay qaramada midoobay inaysan awoodin inay xaliso, sida dhibaatada qaxoontiga Suuriya, dhibaatada qaxoontiga ee Rohingya ee Myanmar, masiibada soo martay Falastiin, Islaamka ka soo horjeeda reer galbeedka, iyo bini-aadanimada dhibaatooyinka ka taagan Afrika. Erdogan ayaa weydiiyey Maraykanka goorma ayaa reer galbeedku si bini-aadanimo leh wax uga qabteen dhibaatada Suuriya. Boqolaal kun ayaa la dilay, malaayiin ayaa la barakiciyey duqeymaha taliska Asad markii Asad uu ku duqeeyey dadka rayidka ah hub kiimika ah. Maxay sameeyeen golaha ammaanku? Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan intaa wuxuu ku daray wax la mid ah ayaa ka dhacay Bosnia iyo Herzegovina, Kashmir, Falastiin, Krimiya, Myanmar, isagoo ku nuuxnuuxsaday waxaan ku soo gabagabeynaynaa tani waa sida nidaamka caalamiga ah uusan xalka uga saarin dunida. Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday in cadaaladda la gaari karin iyadoo aan golaha ammaanka loo rogin aalad fulineed dib u habeyn oo lagu samayn karo iyada oo meesha laga saarayo diidmada qayaxan. Erdogan wuxuu sharaxay Yurub waxay leedahay wakiilo golaha ammaanka Faransiiska, Ingiriiska, halka aysan jirin wakiil ka socda Koonfur Ameeriko, Afrika,
isagoo raaciyey boqolkiiba dadka yurub waa shan keliya dadka dunida iyo shanta joogtada ah ee xubnaha golaha ammaanku oo ay matalaan rubuc ka mid ah dadka dunida. Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday in nidaamka qarmada midoobe uu ka cabanayo dhibaatada sharciyadeed oo ay tahay in laga gudbo haddii kale xasiloonida iyo kala dambeynta lama gaadhi karo siyaasad caalami ah. Wuxuu carab ku adkeeyey duulaankii Mareykanka ee Ciraaq ee lagu qaaday xuduudda ka dhanka ah xirarka caalamiga ah, taas oo horseeday in la laayo boqolaal kun oo qof oo waxa galabsan barakicinta malaayiin iyo in la abuuro jawi fooda ah oo ururada argagixisada ay ku dhex mushaaxaan oo ay ku qulqulaan. Laakiin haddii la dhowrayo sharciyada caalamiga ah, waxaa laga yaabaa in la awoodo inaan xalino dhibaatooyinka. Erdogan ayaa mar kale ku celiyey mowqifka uu ka taagan yahay qaab dhismeedka xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobe ee ay leeyihiin awood joogto ah oo aan xad lahayn oo lagu xisaabtamin golaha guud ee qaramada midoobe ma sii socon karto. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu yidhi suurtagal maaha in la gaadho cadaalad ama la badbaadiyo qaramada midoobe laga soo bilaabo xaalada hadda jirta, iyadoo golaha guud aan laga dhigin hay-ad sharci dejin ah iyo golaha ammaanka oo ah hay-ad fulineed. Barnaamijkeenan xogahana qaybta intan aan kusoo gabgabayn doonaa, waxaa naga wargelinaa in xogahani si aad u hesho aad qaadato subscribe-ka iyo sidoo kale inaad laggarayso xogahani. Nabadgelyo.